Sidee maalin kasta $30, $20, $10 aad uga samayn kartaa meme coins adigoo trade galinaya? Muuqaalkan waxaan kuu sharixi doonaa qaabka aad uga samayn lahayd iyo istiraatiijiyadii aad isticmaali lahayd. Suuqa meme coins waxaa la socnaa waa suuq ugu dhaqdhaqaaqa badan crypto. Waxaa laga yaabaa Bitcoin haddii ay dhaqaaqdo 2% Bitcoin meme coins inay 10x ay dhaqaaqi karaan. Waana wax xaqiiqa oo qof kasta ka warhayo. Marka su-aashu waxa weeye qaabkee uga faa'iidaysan karnaa dhaqdhaqaaqaas? Marka istiraatiijiyado badan baa jira oo crypto lacag looga sameeyo. Dad badan waxaa jira waxay isticmaalaan iyagu meel kasta coin kasta cusub soo baxa ay isdhahan macquul weeye $10 bay geliyaan $20 bay geliyaan waana istiraatiijiyad maybe dadka qaarkood u shaqeysa marmarka qaarkood istiraatiijiyad waxay ku xuntaa waxa coinka marka meelaha kooto waxa laga yaabaa inuu dhulka kula aado oo lacagtaada aad ku khasarto marka istiraatiijiyada badan baa jira istiraatiijiyadan ka hadli doono waxa weeye scalping waxa weeye inaad maalinta aad suuqa soo gasho tusaale kaleeto aad isku dayo inaad maalinta $30 suuqa ka qaato $20 ka qaato lacag badan qorshahaagu maaha portfolio hayan ku xiran tahay hadii portfolio way yartahay ka soo qaado $100 $200 waxa laga yaabaa in maalinta aad ku xisaabtanto inaad $30 $40 inaad ka qaadato hadii portfolio hayan maybe $500 tahay waxa laga yaabaa maalinta inaad isku dayo inaad $100 ka qaadato marka waa istiraatiijiyad ku saacidaysa suuqa hadii uu fiican yahay sida idin sheego karto suuqa hadii uu xun yahay scalping ma aad samayn karto maxaa yeelay coins ka dhan lacag ma aysan soo galayso sidaas awgeed waxa laga yaabaa inaad adigu khasarto iska day inaad wax faa'iido marka maalmaha uu suuqa fiican yahay si ayaamihii Trump oo kaleeto laba beri ka hor oo kaleeto coinsku markay dhaqaaqayeen kaleeto waqtiyahaas kaleeto waa waqtiyo meme coinska dhaqaaqayeen waqtiyahaas kaleeto waxaa ka samayn kartaa maalintii haddii aad dadaasho aadna iska ilaaliso coinska scamka maybe $20 $20 maalin kasta ka samayn kartaa marka waxaan tusayaa istiraatiijiyada isticmaalaya waxaan ku dhahaa waa scalping waxaad isku dayaysaa inaad suuqa maalin kasta aad lacag yar aad ka qabato lacagta yar yeesan kula yaraan oo $10 $20 $30 waxa laga yaabaa in maalintii kula yartahay laakiin bishii markay gaarto waxa laga yaabaa lacagtaas inay lacag aad u badan ay noqoto maybe $10,000 ay noqoto marka mar walba akoonkaaga uu weynaanada in faa'iidada hadhow ay badanaysaa marka sida u isticmaali kartaa istiraatiijiyadan marka istiraatiijiyada waxaan ku dhahay waxaa samaynaysaa coins volume-kooda waxaa yahay sida kan oo kaleeto ayaan dhaweyto la hadlahay Grokcoin coinskaas ka taraadinaysa coinska xagee ka soo baaraysa Axiom waa ka soo baari kartaa qaybtan kaleeto ka soo baari kartaa qaybta discover-ka ka soo baari kartaa qaybtan ka soo baaraysa qaybta dex screener baa ka soo baaraysa hadda aad toos baa dex screener uga soo bixi kartaa wuxuu ku tusinaya coinska dex screener kaalma ugu horeysa ka jira marka coinskan kaleeto baa kala soo bixisa hadda doonto coinkan kaleeto kala soo bixi kartaa ayaan dhaweyto la hadlahay kabacdi marka coinki aad doorato volume-kiisi waxaa yahay waxyaabahaas oo aad soo eegtay waxaa sugaysaa coinkii inuu soo daato inuu dhulka uu galo yani adigu meelahaas ku gadan mayso ani hadda weligii coinka haddii aan soo taho ma aanan gato korku ma aanan gato coinkan meelaha ku arkay ayaantaa waa mashquulsanaa shaqooyinka ay tahay saas way tahay yani lacag badan aan ka sameeyay laakiin scalping yar baa ku sameeyay oo aan isla markii lacag maybe $15 gaaraysa aan kala baxay marka coinskan oo kaleeto waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxa weeye markay soo daataan support bay yimaadaan supportu marka dhowr meelood bay noqon kartaa ma aadan saadaalin karto ma aadan ogaan karto tan uu imaanayo laakiin waxaa jira kuwa badan aad mataqaana is dhihi karto okay support way noqon karaan marka supportii kuwaad ani ahaan aan calaamadsay tan bay ahayd halkan aan ku galay ujeedaan waxaan ku galay maxaa la jiray 9 milyan baa ku galay waxaan uga baxay meelahaas uga baxay oo isla markii waxaan ka faa'iiday $14 $15 laakiin ma aysan noqon oo waa qaldanaa waxaa kaleeto dhacday supportkii ku xigtay uu ku soo daatay waa 5 milyan marka waxaa laga yaabaa marmar qaarkood inaysan kuu suurtagelin saas oo tan lacag baa ka samayn kartaa xaggan oo kaleeto ani ahaan waa ku isla markiina waa iibiyey oo waxaan ka sameeyey scalping yar baa ku sameeyey oo lacag yar baan kala baxay laakiin qofkii kaba soo qaado karto xaggan ku galay ama xaggan ku intuu lacag yar ku galay xaggan lacag kaleeto ku galay wuxuu ka samayn karay adiga 1.6x adiga lacag 2x lacag gaaraysa wuxuu ka samayn karay 2x buu ka samayn karay waa adigoo soo dahay yani $100 waxaa ka dhigi kartay waxaan ka wadaa 3x baa ka samayn kartay $100 waxaa ka dhigi kartay $300 baa ka dhigi kartay marka waa istiraatiijiyad shaqeysa marka waxaa sugaysaa intuu supportiga imaanayo supportiga markuu yimaado riski baa qaadanaysaa waxaa laga yaabaa maybe riskiga qaatay inuu kugu soo daato hoos aado isla markiina mataqaana waxaa samaynaysaa sell baa dhigaysaa meme coinska stop loss lagu maxiro dhowr jeer idin sheegay meme coins waa inay ag taagan tahay oo coinkii markii aad aragto inuu soo daadanayo supportkii uu jabay isla markii waa inay iibiso marka istiraatiijiyado badan baa jira istiraatiijiyada dadka traderska aad bay u isticmaalaan hadda coinkan oo kaleeto laftarkeeda scalping bay lahayd maxaa yeelay waa ujeedaan
volume baa soo noqday suu joogay volume baa soo noqday xaggan oo kale kuma qaban karto kaba soo qaad marka xagga aragtay haddana waxaa aragtay coinku wuu soo daadanaya waa sharci jira wey coinku markuusan scam ahayn wuu soo daadanayaa oo mataqaanaa laakiin aad u daadan maayo oo dhulka geli maayo xogaa wuu soo daadanaya laakiin wuxuu imaanayaa support uu imaanayaa oo ujeedaan support uu yimaada kabacdi dadka scalperska iyo swing traderska waxay sameynayaan xaggan mataqaanaa positionka galayaan waxayna isku dayayaan qorshahooda dhan baa wuxuu yahay inay isku dayaan inay ka sameeyaan 50% hadda waa ujeedaan 50% bay ka sameeyeen faa'iidadoodu ka badan maxaa yeelay 1.5x waxay u qalmataa yacni waa adigoo $100 u bedelay 150 marka waxaa laga yaabaa portfoliohaaga markay yartahay inaysan wax badan ahayn laakiin markii $1,000 ay tahay $1,000 markaa geliso ay portfoliohaaga weynaato waxay noqonaysaa $1,500 bay noqonaysaa markaasna waa lacag badan oo aad ku samaynayso lacagta badan waxaa ku dheer waxaa ku samaynaysaa daqiiqado kooban baa ku samaynaysaa coinka waxaa gelaysaa 6:15 buu xaggaa kusoo galay jana 8 habeenimo waxa uu joogay all time high buu joogay u dhow yahay 40 milyan buu joogay marka isla markii waxaa samaynaysaa lacag badan baa samaynaysaa qofkan u xirneen twitterka waa soo follow gareyn kartaa waxaa ugu qoran maxamed crypto ugu qoran xaggan waxaan soo dhigaa fursadaha is leeyahay cryptoda way ka jiraan siba meme coinska marka coinkan kaleeto wuu jiray marka waxaan ka hadlay faa'iidooyinka ay leedahay tan khasaare lama dhihi karo laakiin waxaa la dhihi karaa jaanisyo ku seegay coinkan kaleeto ayaa xalay waxaas dhahay jaanis baa ku jira waana saxsana maxaa yeelay markuu dibta uu galay meelahaas kaleeto 400,000 oo market cap u galay waxaan rabay inaan 2x ka sameeyo kabacdi waxaan dareemay coinkii inuu igu soo daatay oo hoos u aaday anna qorsheygu mar walba wuxuu ahaa coinka inaan lacag yar inaan ka sameeyo yani $50 $100 inaan ka sameeyo kabacdi si lagu dhaqsiyaha badan inaan ka baxo kabacdi waxaa dareemay coinkii inuu soo daatay waxaan go'aansatay inaan iskaga baxo marka xataa faa'iido yar baa uga baxay $4 marka dhibaatada uu leeyahay scalpingku marmarka qaarkood waxa weeye fursadaha coinkiisa ku sheegaya coinkan kaleeto haddii aad hayn lahayd waxaa laga yaabaa maybe inaad ka samayn lahayd 7x inaad ka samayn lahayd saacado gudahood 7x inaad ka samayn inaad $100 u bedelin lahayd $700 marka waa wax dhacda khasaaraha kaleeto uu leeyahay waxa weeye inaad meeshii minus inaad gasho oo sida aniga igu dhacdo kaleeto inkastoo hadda aan faa'iido aan uga baxay dhowr jeer aniga hoos bila aaday oo marmar qaarkood waxaa laga yaabaa inuu kugu daato marka istiraatiijiyadan waxay kaa saacidaysaa inaad suuqa maalintii aad lacag yar isku dayda inaad kala baxdo haddii aad barato oo aad muddo badan aad practice samaysa aniga waxaan aaminsanayaa qof kasta $20 $10 wuu ka samayn karaa laakiin saas way tahay taxadara financial advice maaha hataa suuqa crypto soo galaysaan idinkoo taxadaray idinkoo mataqaanaa og khasaaraheeda soo gala waxaa kaleeto rabaa inaan idinku daro coinka scalpinga ku samaynayso kaleeto waxaa idiin sheegay volumekooda inaa egtaan volume kaliya maaha halkan waa inaa egtaan qaybata waa inaa egtaan bundleska iyo insiderska iyo top 10 holderska haddii ay cagaar yihiin inta badan waa safe waxaan ka wadaa coinkii zero kulama tegi karo hal qof kuguma soo daadin karo marka qaybta bundleska iyo insiderska iyo top 10 holderska weligiin iyaga isku day inay 20% ay ka yar yihiin